شرف وين بيت عي انه هلكن قصوى قيب قلوه ايه ذو انه وريق ايو حلقة وزارة دا ورفع فنطة وعيقلنطة يدقنك انه وريتشن ايو وزارة دا هورو مرنطة بيه وانكو وريتشن ايو صاحبك ايو محمد مصديري وحق ياسا ايو محمد مصديري يعني ايه aragtida yadii suuka io horeysay ay ku ay dhacaysay dbaanumalaynaya markii borame dowladda laga soo dhisay waktigii ugu horeysay oo aanu si kafool kafoolah sheeka u yeelanno inay waktiga ahayd wixii wakhtigaa ka dambeeyey waxaanu ahayn saaxiiba sidhow u wada shaqeeya oo runtii aan kala libnhin xidhiidhka yagu kuma ekaan doono ama warbixinta yadu kuma ekaan doonto inaanu xilka isu wareejino laakiin waxaanu noqon doonnaa kuwo si dhow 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 udau wada shaqeeyo afar iyo labaatankii saacadood oo soo socday ee idinka hadda ka horraysayna inta badan waanu wada joogna وزارة بيه وحنا سلعة شق في عم بعض الناس وقبتين وقت في عم بين نصاوة الشقيني ورمر بدن بين ودا جارني وحي عين نصاوة قبرني رنتي وحنا سلعة هاي تلعبوا آدم مدن أيه نكسو ودا قادني داد بدن إيه بالعالم بدن إيه دجموي بدن إيه بدن إيه داد أباهن أو بدن أحرى إيه داد باله ayaynu gaadhsiinay biyaha oo gees ilaa gees ummadda reer somaalilan meel kasta ay joogaan tallaabada la'aanteed lama qaadi kareen hawlkarnimada iyo uu heeganaanta haddaanay jirin shaqaalaha wasaaradda biyuhu oo aan runtii ammaan badan iyo ixtiraam badan iyo kalsooni iyo aqoon iyo hufnaan aan u hayo waxaan idinka idinleeyaay ma aha markii ugu horraysay qaranka aan xel wareejiyo marar badanoo horena waan soo wareejiyey waana wareejin doonaa isma seegno ywaxaynu noqon doonnaa dad marka ay iska soo horbaxaan aan kala weji gabxin ee isu soo hilooba waan garan karayaa maamulku mararka qaarkood wuu leeyahay jaranjarooyinkiisa iyo in markaa aad wax maamulayso lama odhan karo waa aayad qur'aana waa perfect waxaad samaysay cidna ma odhan karto laakiin waan garan karayaa shaqaalaha in qaarkoodna wakhtigii aan imid ay kor u qaadmeen ragaan ugu imid iyagoo xiddig ahaana ay xoogaa ku noqdeen waa common huyumanka oo dhan ayay ka mid tahay wax la qarinaya ma waxaa laga yaabaa maxamed muse diriye marka uu yimaado in rag badanoo xiddiga ahaa ama dayaxaha ama qoraxa inay u noqdaan xiddigo oo wasaaradda ka tirsan markaani midna ragba ahaa wasaaradaha annaga qudhayada waa nolo ka soo horreeyey ورقبها إيه وضمربها ها انتظر ماركا عادة ايه سنة الدولة النموذجية ايه كمت هاي ايه البدن اللي تتشابيه او اللي يراه ذو بلقانة يلعق ماركا قلوذي قلوذي ايه ترساني ساينا واحتراي ايه قلوذي ايه ترساني ساينا يرقر بيئيبا قول باردير فكير wasaaradda warfaafinta wasaaradda warfaafinta runtii waa wasaarad weyn anigu waxaan soo joogay iyadoo gaadhi yar oo madbacadda jooga ay wasaaraddu ku shaqayso waxaan kaloo soo joogay iyadoo stansal xogogaal iyo jamhuuriye stansal lagu rogo hargeysa ayaan soo joogay waxaan soo joogay rag badan oo maanta werayaal caani iyagoo kuwa subixii naga gada ee foorka istansalka aad iyo aad baan xogogaal uga <laughs> ahay dhammaan dhaqdhaqaaqa ummadda reer somalilan <laughs> sameyshay institution kasta iyo goob kasta ee ay jirto waxaan qiyaasayaa inaan in badan soo dhex taagnaa maamulka iyo qaabaynta ummadda reer somalilan waxaan aadii aada ugu kalsoonahay in saxaafaddu ay samaysay horumar ballaadhan oo maanta ninkii nelson mandela ayaa muddo fara badan xidhnaa toddobaiyo labaatan sannadood ayuu xidhnaa marka

waxaa kaloo iga sii cajiib badnaabuyi inaan arkay warkii layga sii daynayay aniga oo haddana t v ga hortaydaa laga daawanayo waxyaalaha marka ninka waayaha u soo joogay ee horumarbaa waxaan xusuustaa maalin la xidhay jamhuuriya oo laga saarayay madbacadda sababtay madbacadda qaranku in la sameeyaa ku timidba waxaa isku dhacay allah u naxariistay moxamed xaaji ibraahin cigaal iyo nin tuur cabdishida lo odhan jiray allah u naxariistay warraggii warbaahinta salka u dhigay ee jamhuuriya ayaa isku dhacay iyagoo saaxiiba marka bahashan saxaafaddii saaxiibna way leedahay waayaheedi iyo wakhtigeedana waa leedahay waxaynu ku wada soconnaa inaynu hore u soconno waxaynu nahay ummad rabta inay dimuqraadiyadda hore u qaato waxaynu nahay dad aan weli si ful a loo ictiraafin waxaynu nahay ummad doorashadeedu iyo goodisocodkoodaa dimuqraadiyaddu uu weli sidii loogu talagalay uusan u hanaqaadin waxaynu nahay qabaa'il iyo gobollo waxaynu nahay dad aynu rabno inaynu isu durno waxaynu rabnaa dad wax wada yeesha وحين ربنا ده التاريخ إيه سومالي لان ماذا هو ذا هيلوبا إنا ينو نقول وحين ربنا إنا ينو نبط كوة ده عنه وحين ربنا إن لحجعنا ده سومالي لان كتشوغا عرايو إيه كلاو يحد ده تشوغا إسوء ده دريما وحين ربنا إن آن سومالي لان لتسين قول تشل عديده على وحد دي بدا كغسو هموميه haddaynu u heelanaano oo wakhti iskaga qaadno inaynu wax ka sheegeen midba midka kale inuu wax ka sheego waxaynu luminaynaa sharaftii iyo aramdkaraamadii qaranku lahaa oo ah in dadku ina kaga gabbadaan inaynu ummad muruqooda iyo maalkooda iyo xooggooda iyo hantidooda iyo ciidankooduba midaysan yihiin oo cid iska dhicin kara sawirkaa inaynu yeelanno ayaa la jilcinayaa ninka arrimaha gudaha iyo inuu wax sheegsheego iyo inuu kala qaybiyo iyo inuu kala dadeeyo iyo inuu kala dhireeyo iyo inuu geedba meel geeyo ku fekera waa ka raba in somaliland la soo weeraro nunnmraafada madaaaaane iyo dadka ku shaqaystaa waxay u isticmaalaan inay wax dhisto iyo danahooda dalka iyo danahooda ayay u isticmaalaan loo kale bay u isticmaalaan laakiin mararka inta badan saxaafadda waxyaalaa ka reeban ayaa jira ninka qiyam kale ee uh, dalka u tudhayaa ee ummadda u tudhayaa ee tudhaalaha lahi meela aanu gacanta gelin baa jira nooc kasta oo ay tahay saxaafaddu saxaafaddu tahay waxaan leeyahay rag badan dalka waynu wada leennaa ummad shaksi gabadh yoyotanku yooyotanku ma habboona dhankayga iyo dhanka wasaaradda iyo dhanka kale iyo qof kastooo reer somalilan وحين نبه أنه إنه نقول أنه ضد صحافة أو استعماله إنه يوحد ما هاي له يوحده بيسه وحين نبه ضد صحافة أو استعماله إنه إنه وحبرنه ما هم تسهل لي بينك وعليس وحين نبه صحافة أو استعماله إنه مد هراء إنه عالم كأنه برطا شرفت أن يكرام ذي يا ماشي إنه إيام اللهي الله مد ذاتك إنه يا مد شرفت أن

la gashanaya dalka caydhisa maaha maxaynu rabnaa mid intaas soo jiida waxaan qirayaa saaxiibbadayda saxaafadda madaxa bannaan inaynu saxaafadda u isticmaalno hormuud anigoo aan diidanayn in aynu is dhaliilo maxaynu isku dhaliilaynaa waa inay dhaliishaadu noqotaa waxga lagu tilmaamo onstructive

innaga mooye ma jirto h ma aha in la qariyo iyo nin kelmadda uu qabo iyo in la sheegi kari waayo maaha xigmadna maaha inaan hadal aan qabo halkan ka sheegi waayo haddaad ciddaada waxaa caydo dalkuna waxba noqon maayo adiguna waxba noqon maysid adiguna ka ugu hooseeyaad noqonaysaa

ma aha mid mid macaanma way qadhaadhah aad iyo aad bay u qadhaadheh kursiga marka la doono ka dawladda hoose a ugu ugu yaro kursiga marka la doono ama lagu tartamo ma aha macaan ma aha qofku wax uu yacni la dhayalsan karo ma laakiin ama qadhaad ha noqotee ama macaan ha noqotee waa waddo aynu doorannay

oo doorashadii saynu u isticmaalay qaabkee sidii loogu ta ninkii ugu tala galay iyo sida aynu innagu u isticmaalaynaa waxay noqonayaan laba qodob oo kala fog waxaynu u dulqaadanaynaa waxaas oo dhan sababtoo a waddada waynu doorannaa laakiin inta ugu muhiimsani waxa weeye inaynu dalkaa ka dhawro in uu dalkaasi si khaldan ama si aan loo baahnayn looga sameeyo fawdo iyo in maamulka iyo taladu cid aan ahayn sidii loogu tala gala ayaay ay, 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 farageliso oo ah waxaad ogaataan qof kastaa xadrhigga somalilan inta uu jiidi karo inuu garto somaliland waa inay qofka u sawiran tahay qofka waa inay u sawiran tahay ninka siyaasigaa iyo qofka hadlaya iyo gabadha siyaasiyaddaaba waa inay u sawiran tahay xadrhiggaa intay leeg baad jiidi kartaa lakiin haddaad xadhigga iska jiido waxaan goyni ma jiro waxaan goyni ma jiro maxaa lagu soo dhisay meesha bayskan somaliland uu yaallaa muxuu yahay maxaa alama taabtaana maxaa la dhawrayaa maxaa habboonina inu ka wada hadallo maxaa lagu soo dhaqmi jiri somaliland sidee tahay marxaladdeedu

iyo conflict iyo isqabsi iyo is-diidis buu qaadi karaa intee buusan qaadi karin aad iyo aad waxaan uga ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey wasaaradda aaawasaaradda ebiyaha wixii aan qabtay agaasimihii guud ee horea sheegay waa run kelmadda soomaalidu somaliland hadday askariga maqlaan ma jecla waxaa runa inaan askari ahay baag garownkaygu askari ahay waxaana runa inaan qoys dhaqan ka soo jeedo waxaa kaloo runa inaan siyaasadda in badan ku soo jirin waxaa runa in qofka bili aadankaah ee shaqaalahahe ay hor yimaadaan isagoo aanay la hadlin inaan boqolkiiba shaniyo sideean qofkaasi qofka uu yahay aan garan karo inaan uga baahnawaay aragnimada iyo waqhtigiiyo waayuhuba waa kugu simayaan inaad hadaan qofka waxba weydiin aad garato bersonaalitigiisa waxa uu qaban karo iyo mas-uuliyaddiisu heerka ay gaadhsiisan tahay inaad wax badan ka qiyaasto waayaragnimiywtigkuu m wasaaradda warfaafinta waan ogahay in shaqaale badani joogo waxaan kaloo ogahay in shaqaalo badan oo kala duwan oo noocyo badani ale kala duwani joogaan hadday saxaafad tahay hadday abwaano tahay hadday fanaaniin tahay hadday musisianis tahay hadday tahay warfidinyeeno hadday tahay tighnitians hadday tahay culimmo hadday tahay administratoris waxaan garan karayaa inay xeryo badan

hore u samaynaysaan ma aha wanaagii wanaagga aad dalka u samaysaan baaina ka dhexaysa dadka dhammaan waxaan leeyahay guul iyo gobannimaan idin idiin rajeynayaa